sheekh horta marka hore inaan u hambalyeyno dhamaanteen anagu ku hadlayo madaxa xukuumadda golaha wasiirada inaanigu ku hadlayo magaca shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheekh allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay xaalka dalku aan ka wada dheregsannahay nabadgelyada hadday tahay dhaqaalaha hadday tahay arrimaha bulshada howl culusa u taallo marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka soomaaliyeedba ka codsanaya in madaxda ilaahay loo baryo haweene maxamed cabdullaahi farmaajo aan rabo halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xilwareejinta iyo qorisku dhiibka u sameeyey isagana waa uga mahad celinayaa waxaan rabaa sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ammaanta shacabka soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimi waana soo dhex martay bini aadana la yaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay laakiin dhibka soomaaliya heysta waa sheegay waa milkiilaha somaan laakiin waa laga baxayaa milkiilaha waa laga baxayaa macno ma lahan laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si ofishaal ah aan u dhaho madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wixii dhacay cafullaahu camal salfi waa wada shaqeynay soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay waa run doorashada stakeholders ama milkiiliyaal fara badan ee lahayd oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed ay ka mid yihiin xukuumadda oo ay ka mid yihiin musharaxiinta oo ay ka mid yihiin ururada bulshada dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada runtiina waa doorasho adag qof kastoo aniga iga horreeyey oo horay dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah laakiin waxaan ku soo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo markab la yidhaahdo soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquudo ka ahaa saan usoo waday dekadiyaan ilaahay alxamdulilah dekadiyaan keenay dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey waa run laakiin shacabka soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinayaa markabkaas oo shacabka soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay waxaana ku xirnay ilaahay nasiib uga dhigay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo tareen dekadda la taagnaa tareenkii aan wixii ku wareejiyey marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud tareenkiisa uu sheegay basoo awel watay laakiin tareenuu ka soo dhigay sidoo noo sheegay tareenkii aniga dadka ku wareejiyey ilaahayna waxaan uga baryayaa tareenkaas uu wado inuu meel fiican soomaaliya uu ku xiro oo isteeshinka ugu wanaagsan uu nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo dastuurka oo dhammaystiro maxkamad dastuuriya la sameeyo dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajaynayaa madaxweynaha waan usoo ducaynaynaa marka madaxweyne waxaan leeyahay markabkii badda waa ka soo saarnay dhammaan wasiirada hadaannahay dowladda iyo xukuumadda cid kastoo soomaaliya weyna noo soo ducays September 1718 la magacaabay oo habeenkii 17-kii oo 18-kii soo gelaysay markiina la magacaabay bishaas waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saacidaado la siin jiray haddii ahaan lahayd European Union-ka haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Bailey hadday tahay World Bankaha haddii ahaan lahayd dowladihii carabta markaas waxna siin jiray IMF-ta Qatar dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen markaas waxaa dekadda markaa laga heli jiray 7 million 8 million bish alla subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta markhaatiin aan idinkaaga dhigo waa hayaa all documentigii October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 million 8 million ayuu dakhligeena ahaa dekadda kor u kacay wuxuu gaaray 12 marka macnaheeda oo ah ilaahay markuu ilbaabkaa xiro ilbaab kale kuu furaa soomaan qolooyinkii walaalaheena asxaabteena saaxiibada caalamkao dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne bareshar waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadiiyo iska dawareeg iyo September 17 ayay ka ahayd xilligii xajka lagu jiraa dad badan ayaa xajka walwal iyo walbahaar ka hayo haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii diyaaradaha saa darteed maadaama xukuumadda ay timid madaxweynaha uu hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud wasiirkana waa u sheegay madaxweynahan waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo sababtoo ah aniga waqtigii waa dhammaaday shacabka soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigii oo nadiifanaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn wasiir waa kuu sheegay kala shaqeeya madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay ka mid yihiin si hufana looga shaqeeyo adaa ka mas-uul ah madaxweynahana kala shaqeey sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamayaa oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aaday iyagaa culayska ugu badan ku dhacaysaa eedda ugu badan iyagaa ku dhacaysaa sidaa darteed sin sharaf ah oo nadiif ayaan rabaa inaad ugu wareejisid adduunyo gadaalay u badan tahay marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto sidoo kale waxaan rabaa
in wasiirada qaar kood oo agaasimayaal aan iyantu magacaabno agaasimayaashas sharci waayay inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan haday tahay wasaaradda shaqada shaqaalaha wasaaradda ganacsiga haday tahay wasaaradaha kale dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha allah waxaan idin leeyahay horaha loo socdo dalka hore u soconaya wax dambe la sugayo ma lahan horaha loo socdo waxaan idin leeyahay alla subxaana watacaala haddana u gaarsiiyo khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa retriidna waa gelaynaa waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen nala soo duceeyo shacabka soomaaliyeedna waa mahadsantiin garab istaageena wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu